أقبلت جمالا يا رمضان، نورا يتلاء بالقرآن. بركاتك كم تبني الإنسان بالطاعة فيك وبالإحسان. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، walaalyaal waxaan ku ballansanayn dowr cilmiyeedkii culammada ay soo qabanqaabiyeen mowduucii igu soo aaday inaan ka qayb qaato. mowduucaasoo ahaa abwaabu lkhayri fii ramadaan, irdaha khayrka looga faa'iidaysan karo bisha ramadaan, oo qofka muslimka inuu ku dadaalo muhim ay tahay. abwaabta aan sheegi doono ama wadooyinka ama duruqda khayrka ah ee looga faa'iidaysan karo bishaan aad iyo aad u fara badan tahay, ilaa iyo 100 dheeraad ayaan soo gudbi doonaa insha allahu tacaala. irdahaasna bisha ramadaan iyo bilaha kale qaar ka mida way ka siman tahay, in lagu dadaalana waa muhim. qaar ka midana bishaan ay gaar la tahay, intaba waan sheegi doonaa insha allahu tacaala. abwaabta waxa ugu horeysa walaalayaal al-ikhlaas, camalka aan samaynayno inaan allah u baraxtirno tabaaraka wa tacaala, oo rabbi tabaaraka wa tacaala dartii aan u samayno ayadoo aan rabbi subxaanahu wa tacaala ka ajir xisaabsanayno. rabbi tabaaraka wa tacaala inaan u baraxtirno cibaadada iyo wanaagga bishaan aan samaynayno gebi ahaanteedba. maxaa yeelay ikhlaaska iyo camalka oo rabbi dartii loo sameeyo, oo rabbi laga ajirsado, oo ajir xisaabsigeeda rabbi laga raadsado, ayuu camalku ku bulaalayaa oo ku barakoobayaa kuna badanayaa. ama qofka haddii camalka uu sameeyo ayadoo dana kale uu ka leeyahay, waxaa suuragala in camalkaasi wabaal iyo ciqaab qofka uu ku noqdo. allah wuxuu leeyahay wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa. camalka labaad ama iridka ama baabka labaad ayaan kaga faa'iidaysan karno waa in toobadkeenka aan badinno, atawba ila allah tabaaraka wa tacaala warujuuc ilay, rabbina u laabanno oo aan allah u toobadkeenno. qof walbaahi waa dembi ayaa ka dhacay habeen iyo maalinba, allahina u laabanno tabaaraka wa tacaala. maxaa yeelay qofka mu'minka hadii jeeraba dunuub iyo gafaf iyo khaladaad baa ka dhacaya. ka mu'minkaana waa midka allah isku bihinbihiyay u toobadkeenay u laabta. yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila allahi towbatan nasuuxa. waa mida qof walba oo mu'mina looga baahan yahay. iridka xiga walaalayaal wuxuu noqonayaa bishaan aan uga faa'iidaysan karno soonka iyo in bisha aan soonno. maxaa yeelay soonkaas khayr iyo wanaag oo dhan baa ku gaaraynaa. nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay man saama ramadaana iimaanan waxtisaaba, qofka ramadaan sooma isagoo rumaysan ajir xisaabsanaya, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii hormaray waa loo dhaafaa ayuu nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam. qofkii markaa bishaan ramadaan soo gaaray ee aan soomin ee loona dembi dhaafin waa qof musiibo iyo cuquuba xambaarsaday weeye, waana mid laga habboon yahay. iridka saddexaad ee aan kaga faa'iidaysan karno waxay tahay bisha ramadaan istaaggiisa iyo qiyaamuleylkiina aan ku dadaalno. qiyaamuleylka ama ha la yidhaha taraawiix, ama ha la yidhaha tahajud, ama ha la yidhaha qiyaamuleyl ama witir, intaba kulluhaa waa asmaa limusamaa waaxid. nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembi. qofkii markaa ramadaan istaaga asoo rumaynaya, sidoo kale ajir xisaabsanaya, dembigiisii hormaray waa loo dhaafaa ayuu nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam. waxaa lama huraana sidoo kale walaalayaal bisha ramadaan ee barakaysan inaan aad iyo aad u dadaalno. acmaasha lagu dadaali karo waxaa ka mid ah sidoo kale
qiraa'atu alqur'aan qur'aan akhriska inaan ku dadaalno maxaa yeelay bishan waa bishii qur'aanka la soo dejiyey waa bishii rabbi subxaanahu wa tacaala uu qur'aanka kariimka ah uu soo dejiyey shahru ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan bishan waa shahru alqur'aan salafkeennii soo banaa ridwaanullaahi calayhim waxay ahaayeen kuwa dadaala oo bishan qur'aan akhriska kaga faa'iidaysta waxayna dhihi jireen waa shahru alqur'aan waxaa la soo wariyey ahlu cilmi aad u fara badan 10kii maalmood bay qur'aanka mar ay dhamay jireen bishan qaar waxaa laga soo wariyaa 7 maalmood inay mar dhameeyaan qaar waxaa laga soo wariyaa 3 maalmoodba in mar ay dhameeyaan qaar ka mid ah si badi jiro laga yaabaa in maalinkii hal mar ay bishan gudaheeda ay dhameeyaan qaarna ayba ka sii badiyaan oo 2 goor inay dhameeyaan suuragala oo 30 bari 60 goor uu qur'aanka u dhameeyo qofka muuminka waa qofka mawaasimta iyo fursadahan oo kale ka faa'iideysta oo khayrkii daacaadka rabbi uga faa'iideysta tabaaraka wa tacaala sidoo kale walaalayaal bishan waxyaabaha looga faa'iideysan karo waxaa ka mid ah dikrullaahi tabaaraka wa tacaala alla xuskiisa oo aan ku dadaalno maxaa yeelay xuska ilaahay baa wanaag iyo khayr oo dhan lagu gaaraa xuska ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa qofka uu ku xasilaa cibaadooyinkana amoteedka cibaadooyinka ayaa qofka u furmaya alaa bidikriillaahi tadma'innu alqulub dikriga alle ayuu qalbiga la xasilaa ayuu allah leeyahay tabaaraka wa tacaala qofka dikriga markuu ku dadaalo oo wanaagga uu ku dadaalo ayaa khayraadkan oo dhan iyo daacaadkan iyo cibaadooyinkan u furmayaan caajiska iyo wahsida iyo kasalka oo dhanna waa ay ka tegaydaa waana ka huleelaydaa sidoo kale waxaan uga faa'iideysan karnaa istighfaarta iyo inaan ku dadaalno dambi dhaafka inaan badino oo rabbi subxaanahu wa tacaala markaas dambi dhaaf aan weydiisano istighfaarta aan badino maxaa yeelay istighfaarta fara badan ayaa qofka dambiga looga hoobinayaa wanaagiisa iyo khayraadkiisana ay ku badanaysaa waan ogsoonahay nabiyullaahi nuux calayhi salaatu wasalaam ummadiisa markuu u dardaarmay waatuu ku yidhi faqultu astaghfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا وتمركا ربي وحن كيري استغفار تبدي وكد دالا حايل ربي سبحانه وتعالى ومد من أفضل استغفار تدا كد داشانا سبوينك يا رب لينك كينيا برواقدي يا بدنيسه beerawa weyn iyo wiil ayaad isku helaydan khayr iyo wanaag oo dhan ayaad helaydan waxaan u baahanay istighfaartina ku dadaalo xadiiska ahlu cilmi qaar kamid ay duraan qaarna ay saxiixiyaan watu aha man lazima al-istighfar ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib qofkii istighfaarta badiyahay hamigiisu oo dhan waa laga dulqaadaa ciriir walba waa laga furfuraa shay wa yarzuquhu min haythu la yahtasib meelu san filayna rabbi subxaanahu wa tacaala waa ka irsaaqaya waana ka arsuqaya sidoo kale walaalayaal daacaadkan u baahana bishan ku dadaalnay khayraadka cibaadooyinka aan sameynayno iyo daacaadka aan sameynayno mar walba niyada inaan suubino gaar ahaan cibaadooyinka la sameynayo waa ay fara badan tahay laakiin dadka qaarkood waxa laga yaabaa in ay u tahay cibaadada waa la sameeyay sida ma ahan waa in rabbi subxaanahu wa tacaala ka ajir xisaabsato waana midda heerka aad ku gaaraydo weeye waxa ugu muhiimsan walaalayaal bishan uga faa'iideysan karno weysaqaadka iyo dahaarada oo lagu dadaalo maxaa yeelay waa cibaado aad iyo aad u wanaag badan weeye nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa tuu yiri man tawadda'a fa ahsana alwudu' kharajat khataayaahu min jasadihi hatta takhruja min tahti adfari nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii weysaqaata oo weysada suubiyo hagaajiya dunuubtiisoo dhan baa jismigiisa ka baxayda ilaa ay cidiyaha hoosteeda ay ka baxdo maxaa yeelay qofka weysaqaadka ku dadaalaya oo ilaalinaya waa qof mu'mina weeye walan yuhaafid alwudu illa mu'min nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay weysaqaadka ma xifdiyo ma ilaaliyo ilaa qof mu'mina maahan waxaan u baahanay inaan ku dadaalno waxaa sidoo kale cibaadooyinka ka mid ah muhiimka qofka markuu weysaqaato dhikrigii ducadii la jideeyay inuu akhriyo النبي عليه الصلاة والسلام وحول من توضأ فأحسن الوضوء ثم قال أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قفكي ويسقاته ويسقات كي سهجاتية كدبنا ذكري الله تلقى الآخرية أشهد أن لا إله إلا الله وحنقر يا معبود حق لو عابد إنه سنشرين إلا الله ما هاني نبي الله محمد أدون كيسي رسول كيسي إنه يهي قفكي سيدا آخرية فتحت له أبواب الجنة وحالله فرع irdaha jannada dhan baa loo furayaa ku doono ayuu ka galayaa ayuu nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam waxaan u baahanaa khayraadka inaan ku dadaalno sidoo kale walaalayaal cibaadooyinka abwaabta khayrka waxaa ka mid ah in lagu dadaalo sidoo kale
siwaaga iyo cadaysiga in lagu dadaalo maxaa yeelay cadigu waa mardaatun lirabbi wa masqadatun lishaytaan rabbi subxaanahu wa tacaala raalib buu kaaga noqonayaa shaydaankana waa uu ka caraysiinayaa waqtiyada la sunneeyo siwaaga iyo cadayga inaad ku dadaasho weeye hadday tahay marka la weyse qaadanayo la weyse qaadan rabo hadday tahay salaada markaad geli rabto hadday tahay xaafadaada markaad habeenka u laabato hadday tahay saqda dhex markaad soo kacdo waqtiyada la sunneeyo oo dhan inaad ku dadaasho cadaysiga waa shay aad iyo aad muhiim ah sidoo kalena cibaado aad iyo aad u weynin badan weeye sidoo kale walaalayaal waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah qofka markuu weyse qaato inuu tukado ragcatay alwudu waa shay sunna ah nabiga calayhi salaatu wasalaamna ka soo aroortay waana irdaha aan uga faa'iideysan karno khayrka waa irdaha aan uga faa'iideysan karno wanaaga bishan ramadaan iyo bilaha kaleba nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi maa min axadin yatawadda fayuxsinu alwuduu'a ma jiro axad weyse qaadanaya oo weyse qaadkiisa hagaajiya wayusallii ragcatayn yuqbilu bihima wajha kadibna laba ragca tukada oo wejigiisa rabbi subxaanahu wa tacaala u qaabila oo ku khushuuca ma jiro ilaa wajabat lahu aljanna ilaa jannada ayaa u waajibta ayuu nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam xadiidka waxaa soo saaray alimaamu muslim raximahullahu tacaala sidoo kale walaalayaal bishan wanaaggaan uga faa'iidaysan karno iyo bilaha kaleba waxaa ka mid ah mu'adinka markuu addimo ducadii soo aroortay in la akhriyo waa khayr aad iyo aad u weyn badan weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi man qaala xiina yasmacu aladaan ciddii marka ay adinka maqasho tiraahda allaahuma rabba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati muxamadan alwasiilata walfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadta qofkii dikriga iyo ducada akhriyahay ilaa wajabat xallat lahu shafaacati yowma alqiyaama kaasi waxaa u waajibta shafaacadayda maalinka qiyaamaha waxaan u baahanay inaan ku dadaalno adinka sidoo kale marka la adimo iyo aqinka inta u dhaxaysana qofkii inuu allah baryo oo u ducayso maxaa yeelay ducadiisa waa maqbuul waana la aqbalaya awqaadda ducooyinka la aqbalaya ka mid tahay mu'adinka markuu adimo iyo aqinka inta u dhaxaysa inaan allah weydiisano waxaan u baahannahay musaa'ibta jirta cudurrada jira waxyaabaha jiro aan rabbi naga dulqaado maxaa yeelay waa waqtiyada ducooyinka la aqbala weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi adducaa'u bayna aladaanayn laa yurad ducada labada adin u dhaxaysaahi lama radiyo riwaaya kale waxay ahayd adducaa'u bayna aladaani waaliqaama laa yurad ducada u dhaxaysa adinka iyo aqinka inta u dhaxayda la ducaysaahi lama radiyo riwaayadaasna waxaa soo saaray alimaam albukhaari raximahullahu tacaala sidoo kale walaalayaal bishan waxyaabahaan uga faa'iidaysan karno irdaha wanaagga waxaa ka mid ah inaan ilaalino xafidno salaadaha shanta ah ee waajibka ee faraa'ida rabbi subxaanahu wa tacaala uu nasaaray inaan ku dadaalno maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay alsalawaatu alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaan ila ramadaan mukafiraatun lima baynahunna ida jtunibat alkabaa'ir salaadaha shanta inta u dhaxaysa iyo sidoo kale labada ramadaan inta u dhaxaysa iyo jumca inta u dhaxaysa qofka dunuubta uu sameeyay ayaa looga tiraa oo markaasi loogu dhaafaa waa haddii uu ka fogaado kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn salaadaha aan ku dadaalno walaalayaal waxaa ceeb iyo amakaag ah qofka asagoo markaa sooman in uu salaadii uu xafidi waayo ama uu ilaali waayo soonka noocaasiya faa'iido uu ku leeyahay lama arko maxaa yeelay xiriirka adiga rabbi idinka dhexeeya haddaad goydayba maxaa ka soomayda oo wax ka cibaado kale oo ku taala soonka iyo salaada iyo arkaanta shantaba ku wada dadaal maxaa yeelay waa waajib ku saaran way rabbi ku saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay alcahdu alladii baynana wa baynahum as-salaah faman tarakaha faqad kafar sidoo kale walaalayaal salaadaha shanta ah amaakinta jumcaha iyo jamaacada laga oogayo maadaama dunidii la kala duwan yahay oo dunida in badan oo ka mid ah maantay jumca iyo jamaacada masaajidda aan lagu oogin haddiiba la oogayo oo masaajidda lagu oogayo ku dadaal in jumcaha iyo jamaacada aad ilaaliso maxaa yeelay jamaacada ragga waa mid saaran oo waajib ku ah weeye abwaabta irdaha wanaagga iyo khayrka looga faa'iideysan karana waxaa ka mid ah salaadaha jamaacada oo la ilaaliyo oo la xifdiyo sidoo kalena salaada jumcada oo la yimaado maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka haddaan soo marnay waatuu tilmaamayo salaada jumcaha markaad tukato ilaa jumcaha dambe inta laga gaarayo dembiga u dhaxayday waa lagu dhaafayaa rabbi subxaanahu wa tacaalaana waa uu kaaga tirtirayaa waa muhim weeye cibaadooyinkii wanaaggaas walaalayaal waxaa ka mid ah
maalinka jumcaha saacad ayaa ku jirta saacadaasoo haddaan ka faa'iidaysanno oo rabbi subxaanahu wa tacaala aan barino oo ducooyinkii wanaaggaan uga faa'iidaysanno rabbi noo ajiibi doono sidoo kalena aqbali doono xadiis saxiixa waxaa ku soo aroor nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi fiiha saacatun laa yuwaafiqahaa cabdun muslimun wahuwa qaa'imun yusalli waxaa ku dhex sugan maalinkaa jumca saacad uusan jirin cabdi ama addoon muslima oo waafaqa uusan jirin asagoo taagan oo rabbi subxaanahu wa tacaala baryayo tukanaya ilaa acdaahu iyaaha baryadii uu baryay rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu siiyaa waa muhim weeye cibaadooyinka iyo wanaaggaas baynaan ku dadaalno jalsadii maantay inta ayaan ku ekay doonnaa kuna soo gabagabay doonnaa jalsooyinka kale ayaa noo ballam ah subxaanaka allahuma wabixamdika nashhadu an laa ilaaha illaa anta nastaghfiruka wanatuubu ilayk أقبلت جمالا يا رمضان نورا يتلاء بالقرآن بركاتك كم تبني الإنسان بالطاعة فيك وبالإحسان